aad iyo aad baan idin salaamaya. Ismahan gadaasheeda ka muuqda waa iskuul, waxaana ka socotaa codayn weliba si rasmi ah 11 bisha ayaa waxaa ku asteysan doorashada golayaasha deegaanka ee Norway. Marka waa doorasho aad iyo aad u culus oo xisbiyadu aad iyo aad ugu loolamayaan. Xisbiyo kala duwan ayaa ku tartamaya. Dooda aad iyo aad u xasaasi waxaana dhex martay hooyo Soomaaliyeed oo u ololeynaysa xisbiga hooyadaha loo yaqaan ama xisbiga midigta. Marka doodeeda waxay ka bilowday xisbiga hooyruhu ma qaato caruurta. Marka waa meelaha loo nugul yahay ee laga soo galo dadka xisbigaas ma qaato. Dadka loo waxaan iyaguna ku ololeynaya xisbiga ama arbayda baadhe ama eebi xisbiga shaqaaluhu isna caruurta ma qaato. Marka hooyadu waxaan ku yiri xisbiga caruur qaataba ma jiraba. Caruurta waxa u xil saaran oo ka shaqeeya waa hay'ad loo yaqaano Baanabaan, hay'adda ilaalinta xuquuqda caruurta. Hay'addaasina waxay ku shaqeysaa sharci la dejiyey. Hase yeeshee xisbiyadu waxa ay marka xisbiga yani xisbi aad uga soo horjeeda in caruurta xisbina kama soo horjeeda. Hay'addu waxay ilaalisaa xuquuqda caruurta. Marka waa hay'ad ku shaqeysa sharci iyo nidaam dejisan. Laakiin haddii laga soo cawdo habeen xisbiyadu way u kala nugul yihiin inay cunugtiisa saameyn ku yeeshaan, in maganaas arrintan dib loo eego. Hase yeeshee dadka in la qaldo maaha. Caruurta waxaa u xil saaran hay'aduna caruurta iskama qaadato. Waxa weeyaan sharciyee raaca ilmaha haddii dib loo geysto. Mararka qaar khaladaad badan baa dhaca dabcan ahaa. Waayo haddii warbixin qaldan la gudbiyo oo ay tahay in laga fiirsado oo la baaro oo la hubiyo, waxaa dhacda marar badan in sidii la doonayay aan loo hubin. Sidaa daraadeed caruur badan waayo dad badan oo Soomaaliya maxaa ku dhacda iyagoon afkii garanayn, sharcigii garanayn, dhaqankii garanayn, ayaa waxa rabaan ilmihiina ugula dhaqmaa sidii waddankii. Halkana ilmaha haddii in yari gaadho waxaa laga soo xadii wax yaro xagti laga xoolo waxaa ku dhacay. Marka duu iraahdo hooy ama aaba waxaysa waa la qoraya. Marka waxaa la calaamadinayaa qoyskanu yahay qoys fawdo ah, violence, inay yihiin qoys moogta dhibaato ka dhex jirto caruurta wax u geysto. Caruurtana meelaha caruurta lagu xanaaneeyo ee kindergarten-ka loo yaqaan ugu horeeya xanaanooyinka caruurta la geeyo ee la eega caafimaadkooda iyo iskuulada hoose iyo waa meelaha inta badan ay ka soo baxaan galdalooyinka sababta u noqda qoysaskan caruurta laga qaato. Marka dadka hooyada dood culus baa dhex martay anna markii dambe saan u qanciyay waxaan ku yiri qolyaha deegaanka u ololeeya ayaanana la jiraa. Marka markii dambe dood waxay noqotay waa inaynu midowno, waa inaan waxaan ku yiri ma dhici karta dadku inay midoobaan. Dadku kala aragti bay leeyihiin, dadku kala meel bay dantooda ka arkayaan. Marka waxay tiri waa inaynu doorano dad ina metela. Waxaan kuleen ugu marka Norway ku noolahay haddaan nin qof Pakistan iyo oo muslina oo metelayaan doorto, waxaan dareemaya in xuquuqda meteli in xuquuqdeeda waxaan u baahanahay inaan ogta uu marka ku qanco doodiis iyo siduu u hadlayo iyo wuxuu ka shaqeynayo. Haddaan qof kale oo muslim baa gormo, haddaan qof xitaa kristaan arko, laakiin wixii aniga i dhibayay hadday tahay xagga diinta, hadday tahay xagga dhaqanka, qof u taagan oo ilaalinaya haddaan arko oo aan codkayga siiyo, waa qofii meteli kara. Marka dadku waxa muhiima inuu fahmo qofku dooranaya muxuu ku dooranaya. Waa reer hebelay ka kacay meeshii waddankeena taalla in la soo raro, halkan waxba kama tarto. Xisbiyadu waxay ku dagaalamaan halkan waa mabda. Mabda'aasi wuxuu ku qotomaa. Xisbiyada qaar waxay u janjeeraan inay nolosha furnaato wixii la doono la sameeyo. Xisbiyada qaarna waxay u jajaban yihiin in hab kristan oo sida xisbiga kristanka oo kale in wixii diin wixii nolosha ee diinta ku dhisan in la ilaaliyo. Marka dadku waa inay si feejigan u dhugtaan mabaadi'da xisbiyada oo hebel baan isku reernaho xisbiga ka sharaxan. Xisbiga kristanka oo imika deemika xikay xisbiyada ayay laga sii guurayaba waa xisbiga ilaaliya asaasiyaadka ama xuduudaha nolosha inaanay baabi'in, in qoysasku jiraan, in
dadka ku ololeeyayeen in moogta nolosha inay in qoomuludnimadu day noqoto wax nolosha hoggaamiya waa xisbiyada ka soo horjeeda marka dadku waa inay si dhugan u akhriyaan u fahmaan xisbiga uu taageersan yahay iyo qofka uu dooranaya hadhow tala xisbiga wuxuu ka dhex noqonayo shuruucda hadhow toola la sameyn doona qofkaas wuxuu ka qabanayo aad bari idin salaamaya intaas ma ku biirinayo ololaha socda iyo dad badan si qaldan wax loo fahansiinayo cabdishakuur maxamed soon ku dhaafay assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh